ilayska ku wishido abal baan ku haya دولتنا هو سنة وحيك سنيسة بالحرس الرئيسي لامية البولة هانتي قران كلية هاي هكو هاي سن شبكي هانتي قران كلية هاي هكو هاي سن شبكي تيدا لقو هبيري وعافي ما سلو هيرو جهلي ما مرك الدجان كا الجودهان المجال ده هرجيسا وهي آدي آدوج مناسبة دنا النوجو هم بليان إن حفلة دنا قيمة هي قاية هبلة أيه ما تكفر إنه حرونت أنا أديات كأوجو قروح ده بدن degmada ibraahin koodbur guddidii harumarintee degmadu boqol kun oo wax yar laba halkan gelis laba iyo sagaashan kun oo dollar bay gelis guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada oo mas-uulka ka yahayna boqol iyo soddon iyo kun bay geliyeen sideedaba dowladdu waa caqliyada oo laysu geeyo hantida oo laysu geeyo xoogga oo laysu geeyo talada oo la isu geeya adduunyada oo dhan baa lagaga dhaqma degmadan waxaan doonaynaa in lagaga daydo oo magaaladan Hargeysa ay kaga dayato gobollada kale ee reer Soomaaliland ay kaga dayato maalintii aan dhagax dhignay ee ahayd bishu November 2012-keedii halkan maayirka iyo maayirka xigeenka iyo xogayu way fadhiyeen ballan cad baa halka laga qaaday ballantaacad inuu gurigaasi dhismayo oo aanan niyad jabin bay guddida fulinta iyo maayirka hoggaaminayaa iyo golaha xildhibaanadu nagu dhiirigeliyeen waxaad November 2012-keedii maantana waxay noo dhammaaday gurigii oo aanu aad baan u faraxsan waa dhididkaa arkaysaan waa dhididkii 2012-ka bilood iga soo bixi waaya maanta iga socda golaha deegaanka ee maayirka hoggaamin iyo guddida fulintu waxay diyaariyeen ciddii wax la timaada عندي وحلا تماضى إن أي جرب استاجع إنه أنت بحيان بقول كي بالليل ده هدي طبعا بحيان هاي كرو صاغ غاليان كي بنقلا دي سنايا كي فوق دي سنايا إنك استوت علينا وفوق لوطهم وحويان وحفان له نفوق غاد استوى فان له ما أنت خلا عيه هيد مالين تي أنا هالك هاي سكون نمت أنا جوا مدنى هاو قابل سنقوله هديك عن كدك مدن gudoomiyaha iyo maamulka degmada maayirka caasimadda iyo guddida horumarinta xaafadda oo uu hoggaaminayo gudoomiyaha guddida horumarinta Cabdiqaadir waxaan isniri halkee maalinta anigoo markaa anaga cusub waxaan weynay meel aliyo meel aan ku shaqeyno xafiiskii degmada ayaa noqon waayay meel markaasi cidiba ay ku shaqeyn karto dadana waxaanu nidhi war waxaynu balintaynu dhisme haleelayno ama aynu dhisme samaynayno qol yar oo almuniyama oo xildhibaanku ku fadhiisto iyo qol yar guddoomiyuhu fadhiisto iyo in yaro noqono halkaa ayaanu qolada shirkadda leerka ee sunpower la yidhaahdo iyo dowladda hoose noobintaynu wax yar ku waxayno haddana waxa la warniyo waynu heli karnaayo maxaynu dee gurigan bahaynu dhisno waxay ahayd calool adeeg weyn bay ahayd cabsi weyn bay lahayd dhaqaalaha dowladda hoose oo markaa anagu baanu ku cusbayn faham guud iyo mid gaara midnaba kamaanaan haysan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odayaasha guddida xaafadan ama guddida horumarinta oo iyagoo markaasi noo faanayo oo laba qodob noogu faanayo kow inay degmada Ibraahin Koodbuur tahay degmada ugu dhaqaalaha badan leh isla markaana degmooyinka magaalada Hargeysa ugu ballaadhan inay lacagtii gurigaa lagu dhisi lahaa ama xafiiska Koodbuur lagu dhisi lahaa ay hayaan boqolkiiba afartan
أنيقا يوم ما يركا ماشي في الدنيا ده تنا هاستان وسكيرا يعني على الأدو كيو جو هنا هو ما نتاعي نمو كتشبه يو حلو أنا قلنا بقول كيف اللي حمام مان هيا وحرجين يا عدي لا هيدا أخدو اسمها لك دي سيد دقمد إبراهيم كوتبور حدي أنا نايك دوم ياش دقمدين كعاسمة هرقيسة وحال حد على النوية لا واشغل نوت هلا واشغل نلوغ بها يهين نقبلنا عدي لا هيدا مو سيد هرب اللوغ دواجيي يهوغان كعاسمة هرقيسي ayuga dhawaajiyeen waxan halkan fariin ka faraya maalintii la dhisayay 12kii November 2022kii dhagaxdhigu halkan xafladan ku qabanay halka guri yar oo cawlan oo maqsinadiisa ku qadgasho dib uga soo boodayso oo dadka ku jira ay khatiyan tihiin ayaa halkan maanta taladiisii lagu gaaray maalinta dhagaxdhigta intii joogtay khayr Allah siiyay waan u mahadnaqayna maayirku maalinta sida uu xildhibaan u sheegay walaalkeen maxamed meel wax ku hayay anagu ma aanan garan laakiin anaga waan hayaa buu koo kanu nidi anagu waxaanu haynaa inta 30 kun baan maalinta haysanay 7 kun waxaan siiyay barshiya oo ka socdo sunbaawar khayr Allah siiyo 22 kun waxaan siiyay jeesol kun waxaan siiyay ninka farxaan leeyna 30 kaasaanu haysanay waxaanu dhawaan u dhisaynaa arrinka ka waran inta haysan in leeg baan bixinaynaa buu yiri halkan anigu saaka kuma iman wasiirka caafimaadka laakiin waxaan ku imey oday degan xaafada Koodbuur waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta degmadii aan cashuurta keenay jiray ee inta aan taaganahay aan ku dhibtoon jiray ee aan ka warwari jiray cashuurta keenisteeda maanta in guriga cayn kanu eki uu bedelay gurigii hore cashuurta la keenay jiray aad iyo aad baan ugu faraxsanahay وأنا مالين إي غارة أو أي وقرن هرومركا أي غادي دجمدو اسمها نيو وحورنا ما دي سجولة أو هرومرلة ما شاء الله وحنا لو قدس العقتي وقويا ريد اسمنا عاسو كلا لو قدس لها لكن العقتة كوبا حذي هبدي لها حسابيو والعقا دو بدر هنتي مركا ليرا عشورتي ومضي كسو حروتنا waxaan aaminin way qalabeynteedu kaliya haddii aad ogaato lacagta ku baxday marmarka 1600 square ayaan barxadda dhignay dhirtaas oo dhan baa laga beeray waa la qurxiyay waa la qalabeeyay wallahi lacag aad u badan baa ka baxday marka aan xasuusto aan arko in lacagtii umada ay tahay waan qiirooda runtii maanta waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay ismaha quruxda badan ee maanta aynu u fadhinay xadka jirkiisa waxaan kaloon u mahadnaqayaa cidii hindisaha iyo ruuxda abuurtay oo ah maayirka iyo maayirku xigeenka iyo xoghayaha fulinta ama fulinta golaha deegaanka reer Koodbuur waxaan leeyahay dhismo qurux badan baa la sameeyay laakiin dhismo qurux badan wuxuu u baahan yahay shaqo qurux badan maamulka degmada shaqo qurux badan baa looga baahan yahay deegaanka shaqo qurux badan baa looga baahan yahay